السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا الكسر دواد وحي ورنا كسر قريت دافع عالم كقدر بضع كود داون دون تان وح كمدا محي تي هاريس تو كبد بعدين مسبيح عبد الصبيح ساك ها كدي مركو يسوق قريت مجارة البربرة يا سكود يي دلك مسبيح عبد الاسلام مركز ندوني اني كو خارجيا هالكاسي محي هني اذا مضى حيل قال له جودي يا ريه جودها مجارة برع يسوق كل عرقابه واسيو الدنيا جودها هم بيحيل قال لك قط خلصه نروش مسبيح عبد سمحوا يا كعلم كحيل قال اللي جالس هور كده يحس بقى كل مية يا دوني يا مسبح عبد إني دلال سمحيه إن شبه ذا حيل جن كسر جي مجال ذا عرقابه حق تاسيو حق كلو مهم أيه إنه هالكيد كله وذا جد دون صدق كله حقه هاي دلوا وذا جد دون نوع حكم ده مسبح عبد حيل مسبح عبد محيط هاي سبب تحيل جن وسفر كوكس وبحي قبل ذا بري سمحيه إن إذا مدى كلا دون وحيل جن وطع سبب توصل كحي سيف فنانين تي صدق كره لأن يرد فرع بدن تيك توك ريسكا ورجيت كسفر كيس أول اللي هي iyo sidoo kale asaasi khaatuma waxay ku fali doonto markuu soo gaaro gobolka Sool qayb ka mid ah uu sheegay safarkiisa inuu ku gaari doono sidoo kale maxay ka sameeyeen xisbiga wadani raax xilligan uu ka bilaabay bariga Soomaaliland Muusebiixi Cabdi maxaa ka jiray ciidamada Itoobiyaana wato sidoo kale maxaa ka jiray beesha habarta ee xilligan ay doonayso Muusebiixi Cabdi guud ahaan bay nolosha dhaafiso qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaas ah ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa hadda waday haday tahay markuu ugu horeeyay aanu soo booqatay soo raac sidoo kale no muuqaalka si sheer gareys uu meel dheer u gaado aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliland Muusebiixi Cabdi ayaa subaxii saakaha safar kaga soo baxay gudaha magaalada Hargeysa kaasi uu doonayo inuu ku aado gobolada Soomaaliland khaasatan qaybta bari isla markaasna safarkiisa uu ka bilaabay gobolka Saaxil khaasatan magaalada Berbera oo subaxii saakaha uu soo gaaray madaxweynaha ayaa wuxuu watay ciidamo kala duwan iyo sidoo kale dhalinyarada fanaaniinta TikTok riska abwaanada iyo hal abuurka guud ahaan ba Soomaaliland kuwaasi oo baraha bulshada caanka wareejinta madaxweynuhu uu soo kaxaysay dhalinyaradan baa la wadaagi doonaa sidoo kale qodobada halkan aan kula wadaagi doono waxa kamid ah Muusebiixi Cabdi maxay tahay halista wajaha aan ku horeeyay Muusebiixi Cabdi ayaa guud ahaan ba soo kaxaystay dhalinyaro kala duwan kuwaasi oo doonayay guud ahaan ba inuu iskaga yibiyo shacabka Soomaaliland isla markaasna uu sheegay inay taageeradiisa weli nooshay maadaama xisbiyada mucaaradku xilligan ay ku dhaliilaan inay dhimatay guud ahaan ba taageerada xisbiga kulmiye oo hoggaaminaya Biixi madaxweynaha bihi xilligan wuxuu doonayaa inuu guud ahaan ba gobolada Soomaaliland khaasatan kuwa bariga uu safar ku kala bixiyo isla markaasna halkaas uu ku soo booqdo odayaasha dhaqanka dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiinta gobolka gobolada bari ee Soomaaliland Muusebiixi Cabdi xilligan hadaba wuxuu wajahayaa halis kala duwan halista wajahayaa waxay tahay guud ahaan ba beesha garxajis oo xilligan ka soo horjeesatay safarka madaxweynaha isla markaasna uu diyaarisay subaxii saakaha ciidamo ay ku qalqalgelinaysaa amaanka madaxweynaha isla markaasna ay doonayaan inay nolosha dhaafiyaan Muusebiixi Cabdi subaxii saakaha markuu soo gaaray magaalada Berbera waxaa la qabtay tiro 7 qof kuwaasi oo hubaysna kuna sugnaa gudaha magaalada Berbera isna diyaarinaya si ay falal halkaas uga fuliyaan ay Muusebiixi Cabdi ku beegsanayaan dhanka kale madaxweynuhu markuu soo gaaray magaalada waxaa la qabtay tiro dhalinyaro ah oo fara badan kuwaasi oo lagu eedeeyay inay doonayeen inay mudaharaad abaabulaan ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha iyadoo Muusebiixi Cabdina taageerayaashiisa halkaas ay ugu soo dhaweeyeen si xoog leh madaxweynaha Biixi intaan soo galin magaalada Berbera koor maalinta shalay tahay waxa soo gashay magaalada lacag tiro badan taasi oo guud ahaan ba lagu khalkhaliyay magaalada isla markaasna uu ku abuurtay taageerayaal fara badan oo afka u buuxiyay hadaba Master Biixi xilligan wuxuu doonayaa inuu lumiyo taageerada xisbiga wadani ee guud ahaan ba gelgishay Soomaaliland dacaladeeda madaxweynaha Muusebiixi Cabdi subaxii saakaha markuu soo galay magaalada guud ahaan wuxuu amar ku bixiyay in wadooyinka waaweyn ee magaalada Bandow la saaro sidoo kale wuxuu amar ku bixiyay cid kasta oo laga shakiyo in lagu tuuro xabsiga isagoo sheegay magaalada gudaheeda inay ku sugan yihiin xubnaha gargaarka oo doonaya inay khalkhal galiyaan amaankiisa madaxweyne Muusebiixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay rabshadahan inay ka dambeeyaan xisbiga wadani oo xilligan doonaya inuu ka takhaluso amaanka inuu ka takhaluso nolosha madaxweynaha isla markaasna uu doonayo inuu meesha ka saaro guud ahaan ba madaxweyne Biixi xilligan wuxuu ku soo jeeday magaalada Burco halkaas oo guud ahaan bay ku kacsan yihiin labada beelood ee degan beesha habar jecla ayaa digniina ka soo saartay guud ahaan ba hadduu madaxweynuhu soo gaaray inay ugu aari doonaan Faisal Cabdi Bootaan oo sanadkii la soo dhaafay uu gacan geliyay milishiyaadkii SSC Khaatumo isla xilligan aanu gelin wax waawan oo lagu soo deynayo saraakiisha uu la midka haya sidoo kale ciidamadii Soomaaliland halkaas kaga xinnaa ayagu sheegay xilligan inuu Muusebiixi Cabdi u yimaada inay tahay tiiq-tiiq iyo sidoo kale ku digasho beesha habar jecla ayaa sheegtay guud ahaan ba inaanu dhinaceeda cagaha soo dhigi doonin haddii uu soo gaadhana ay kaga aari doonaan dhibaatooyinka uu ka geystay Soomaaliland iyo sidoo kale dhalinyaradii faraha badnayd uu kaga halaagay gobolka Sool iyo jabitaankii ciidanka Soomaaliland iyo hubkii beesha habar jecla uu gacan geliyay sidoo kale deegaanadii beeshaasi sidoo kale beesha garxajis ayaa sheegtay in gudaha magaalada Hargeysa sanadkii la soo dhaafay iyo sanadkii 2022 ku laayay
muwaadiniin fara badan oo beeshaasi ka soo jeeda isla markaasna ay ka aari doonaan haduu soo gaaro halkaasii aanay wax taageeraan u haynin gobolka Togdheer waxa aad mooday guud ahaan ba in lumiyeen taageerada xisbiga kulmiye isla markaasna ay doonayaan xilligan inay ka taqalusaan nolosha musabbihi Cabdi aan doonayaan madaxweyne cusub iyo isbeddel doon dhanka kale koox isbeddel doonka ayaa xilligan kicin iyo dabeylo iyo mudaharaado ay doonayaan inay kaga hortagaan safarka madaxweynaha kuwaas oo lagu diyaarinayo gudaha magaalada Ceyrigaabo ergabo xilligan waxa ka taagan culayska ugu badan isla markaasna waxa jira kooxo hubaysan oo ku sugan guriyaha magaalada Ceyrigaabo gudaheeda kuwaas oo kasoo kala jeeda beesha garxaajis soo doonaysa in aanu taageero ku yeelan gudaheeda Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena sheegay inuu dad iyo muwaadiniin fara badan ka laayay beeshaasi una diiday inay kursiga soo fuulaan gabi ahaantoodba dhanka kalena beesha Wursangeli ayaa sheegtay in halkan ay ka taliso Makhri State aanu iman karinna gudaha magaaladan ay ku diyaariyeen iyo deegaanada beesha Wursangeli xubno ka tirsan Makhri State kuwaas oo la doonayo in ay ka hortagaan imaanshaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhankaasi si khaatumo ciidamo tiro badan ayaa ka baxay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale jiidaha hore ee gumeys kuwaas oo degtegay deegaanka Fiqfuli sheegayna inay sugayaan imaanshaha Muuse Biixi Cabdi doonayaan inay halkaas ku soo afjaraan gabi ahaanba haduu yimaado garaadada ayaa sheegay xilligan Muuse Biixi Cabdi inay gacanta ku soo dhigi doonaan garaadada ayaa sidoo kale sheegay xilligan Muuse Biixi Cabdi inay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan isla markaasina ay xabsiga u taxaabaan aanay sheegin xilligan inuu soo dhawaaday aanay diyaariyeen guud ahaanba ciidamadii soo qaban lahaa Muuse Biixi Cabdi SSC qaatumo waxay soo diyaarisay ciidamo kala duwan kuwaas ay doonaysay inay gacanta ku soo dhigaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ciidamada wato walaal Muuse xilligan uu sii wadanayo in ka badan 15 kun askari kuwaas oo difaacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garaacay macgarad Cali oo arintaasi ka hadlay ayaa sheegay hadii Muuse Biixi Cabdi isku dayo inuu soo gaaro qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag isla markaasna uu cadka soo dhigay deegaanada SSC qaatumo in noloshiisa ay maalintaas ugu dambaysay isla markaasna ay qaban doonaan geyn doona xabsi aan maxkamad la tiigsan doono isagii saraakiisha ay kaga qabteen dagaalkii goobta cadde Soomaaliland dhankeeda waxay sheegtay guud ahaan ba madaxweynuhu inuu tagi doono deegaanada Soomaaliland aanu cadka soo dhigi doono gobolka Sool jiido hore ay ogna u tagi doono inkastoo halkaasi ay ka jiraan kacdoonno ka dhex jiray ciidanka militariga Soomaaliland oo sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamada soo jabiyay isla markaasna asxaabtooda ku xiran magaalada Laascaanood isagu gacan geliyay aan xilligana diyaar u ahayn inuu soo gaaro guud ahaan ba madaxweyne Biixi jiido hore ee dagaalka saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliland la xiriirnay ayaa sheegay inay xilligan u diyaarsan yihiin sidii Muuse Biixi Cabdi aanu jiido u iman lahayd isla markaasina ay doonayaan inuu guud ahaan ba madaxweynuhu ku sugnado madaxtooyada Hargeysa maadaama xilliga ayaga xasuuqa iyo dagaalka uu ku socday isagoo ku raaxaysanay gudaha magaalada Hargeysa intaas kadibna uu soo jabiyay gacantoodana ka saaray dhul ay gacanta ku hayeen 25-kii sano ee ugu dambeeyay taliyaha militariga Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani oo madaxweynaha isku reeriyay ayaa xilligan isna ku dadaalaya sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa qaybo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliland oo amarkaasi ka soo baxay isla markaasina diyaar garoobay sidii ay uga hortagi lahaayeen imaanshaha madaxweyne Biixi Biixi dhankiisa waxa haysta culaysyo fara badan kuwaas oo xilligan cabsi dareemayo haddana wuxuu ku qasban yahay inuu taga guud ahaanba gobolada Soomaaliland isla markaasina kaambin gareeyo doorashada soo socota waxaana ku jira laba daran kala door madaxweyne Biixi xilligan wuxuu og yahay midan guud ahaanba ka soo laabanayn in safarada ugu baxay gobolada Bari ee Soomaaliland isla markaasna halkaas kula kulmi doona nifuu haddii ugu yaraatana kula kulmi doona rabshado noloshiisa halis gelinaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba sidii uu kasban lahaa taageerayaal dib u doorta walaal rajada doorasho uu qabo ay tahay mid 212 ah inta kalena uu ku rajo qabo in laga guuleysto dhanka kale Itoobiya madaxweyne Biixi xilligan isku halaynaya ayaa guud ahaanba meesha kaga baxday isla markaasna ka aamustay kadib markay heshiis la saxaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya taasi oo xilligan ay sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya waana caqabada kaliya ee kasoo wajahday Itoobiya Soomaaliland daawada wixii war naga soo gaaray daafaha caalamka intaasi ayay nigaga eegihiin fadlan haday tahay markii ugu horeysay aan soo booqatay soo raac sidoo kalena muuqaalka si share gareeso meel dheer u gaaro waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeena.